أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي عاد نوقع سبتهاي مع السند كسو دواد ورك صباح نمي أعلن سيدة ميديا و صباح نمي قميسة قد أبو حساسي أي نوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي حاج موسى السودية لحو أو دولك الله جري رئيس الوزارة محمد حسين روبلي إسلام مركاسنا شاعة كقاضي سببت أقوة عن إسبدالك رئيس الوزارة روبلي مركي أو تقدالكاسي قدر سناتر حاج موسى سودية لحو أو كهدلي أرمها دورشو ينكد دالكا يا شيغ إن رئيس الوزارة روبلي أو كوف الشلمي هقامن تدورش دالكا إسلام مركاسنا أو إسبدالي موقف كيسي سياسدات سناتر موسى سودية لحو أيا شيغ إن رئيس الوزارة ها أو غلي دمع سياسدات إسلام مركاسنا أيسان صح أهين سيدا أو وح وضو رئيس الوزارة وحي لو إقمدي مقابن وحان إسلهين هوشا هدي للاقبن قابيي واكسو بحكرا لكن مسحنا وحا أوسمين يدمع درجو يدمع هنغريالا غلي أيو يري سناتر موسى سودية لحو سناتر موسى سودية لحو أيا شيغ إن رئيس الوزارة ها أو كدرامي إنو دونيو إن حفيسكا ويسكا سي جوغو بلسن ميشا أو وحكا رادين أيو أيسان درجة كجرين ميشان إنو جوغو أيا كدرامي تاسين فرع دما أهان روبل درجو هدي و ربو مدحوين أيو نقون كرا حد وايس سو شرحي كرا حد وايس سو شرحي كرا أيو يري سناتر موسى سودية لحو أيا شيغ إن روبل لوغ باهن يهي إن أمداني وعريدي كسارو ما داما سوغو درسون تي دولد حما ايا اوارا باسن او دالكا كدو فتاي ايو يري سناتر موسى سودية لحو ايا ادو دليلي قابكا ايو سعوتا دورشد دالكا قفكاست الليس ايو وطا مدحد دولد قوليد دا وحي ودان حلاشا او هبل ايا سو سار ايان وحاس دورشا ما اها دورشا وا ان انتي اسا شرح دا اي ترتنطا ايو يري وقدن بنتي سناتر موسى سودية لحو ايا شيغي ان ويليجيس اوسان لحريرين رئيس الوزارة روبلي حد كدبنا ايسان او قرشيسنين ان او راديو بلسي او ادو دانين ايو ان دورشا دا اوهو قاميو سي عدالتنا اوهو قاميو سي كستبها اها تي ويليجي موعين ايو يري من وعا ايو ميلاهاس وا معخول انو ايغا مقلي انا انكا مقلي ايو يري سي كستبها اها تي لولك ايو لجري دمعا رئيس الوزارة محمد حسين روبلي waxaan rabaa inaan in ku soo dhaweeyo shirkan maanta aan ku furayno la wareegida amniga qaranka guddigii si istaraatiiji ah u hagi lahaa ama ka imo hay'adaha dawladda federaalka ama hay'adaha dawlad goboleedka waxaan ku dhawaaqnay guddigan haddaas xasuusataan sanadkii hore madaxweynaha hal mar buu wuxuu isugu yeeray prime ministerka ra-iisul wasaaraha oo isagoo maaragtay bil una jira xukuumaddana markaas cusub tahay baa waxa la isugu yeeray hay-adaha amniga qaranka ee heer dowlad federaal markaasaa go-aankii halkaas lagu qaatay in STP steering committee-ga la sameeyo marka ballanqaadkeenii ahaa inaan fulinta la wareegida amniga Soomaaliya iyo diirranaanteena ah inaan waddankeena annaga dib ula wareegno waxa weeyaan meeshan ka hagi lahayn weyn waxay ku tusaysaa ahmiyadda ay leedahay in wasiirada wasiirka gaashaandhigga wasiirka amniga gudaha taliyaha xoogga taliyaha booliiska iyo idinkoo dhan oo ka socda hay-adaha dalka ugu muhiimsan inaan halkan isugu nimaano waxay ku tusaysaa yacni not only rabitaan laakiin inaan rabno inaan waxaan ka dhabayno sidaa ogtihiin cadowga waddankan uu leeyahay waa hal cadow waay waa nimankaas la dhaho al-shabaab ama qolyaha xagjirka cadow kale oo soomaalidu leedahay ma jiraan cadowgaas marka 10 sano ka hor siduu ahaa maaha maanta waxay wax ka bedeleen habkay u dagaalamayeen iyo hababkii ay farsamooyinka isticmaalayeen ma aha niman oo magaalooyin waaweyn inta haysta ciidanku aadayaan oo waa macnaha ku dhufo ka dhaqaaq cabsigelin extortion ama baad lacag iyo wixii la mid marka waxaan idinka rabnaa inaad ku fakartaan mar walba qorshe markaa samaynaysaan ama wax implement garaynaysaan inaysan hal dhinac ahayn oo aan ahayn yacni xoog uga saarid nimankaas baadistayaasha
waxaad la socotaan dalkeena in ciidamo ajnabi ay joogeen muddo ka badan 14 sano. 14 sano gudahooda dowladeena isla bedelay, waxaan samaysanay ciidamo qaran oo iskugu jira militariga, booliiska, narasugadii usluub. waxaan leenahay ciidamo aada u firfircoon oo la tababaray oo aan ku faani karno. marka waxaan leeyahay siyaaraysinina aqoon badan ay idinku jirta, waxaaway khubaro badan baad kaashin doontaan caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedba idinku idinka warsuga. labadan maalin waxaa la rabaa inay dib uga isku samaysaan qorshayaalkii Soomaaliya horey u samaysay STB1-kii, midka review lagu sameeyey concept of operationadii fara badan oo aada diyaariseen, iyo qorsha oo guud oo caalamka aan u diri karno. aan leenahay Soomaaliya optionkana qaadatay, haddaan ugu taagano yaan idinka sugayna. waxaan wada ogsoonahay, waxaa la soo maray process aada u dheer oo ku aadan amnigeena ama doodaha amniga ee dalka Soomaaliya. wuxuu soo maray maraaxil kala duwan oo aada u waqti dheer qaadatay. haddaan dib ugu laabano, waxaa jirtay mar laga hadlayay in la keeno ciidamada dalka oo loo doodayay, oo aan u kaambeyn gareynaynay oo aan codsanaynay in loo keeno ciidamada. sida wasiirku sheegay, Cabdisaciid waxay ahayd 14 sano ka hor. caruurtii dhalatay xilligaas maanta waa iqaan gaareen almost. waxaan aad ugu faraxsanahay runtii tiimkii technical-ka ahaa ee ka shaqeynaya shaqadan, oo runtii meelo badan aan ka amaano haddana aan ku celinayo. gaar ahaan aan aad u jeclaystay, inkastoo ay wada dadaalayeen saraakiishii dhalinyarada ahayd ee ka socotay ciidanka xoogga dalka, oan runtii aada u bogaadinayo. taliye, waad ku mahadsantahay waxaad soo saartay saraakiil waxgal ah. wasiirkan waxaan ku idhi markaan baraan kulan kala qayb galay, waxaan ku idhi maanaan filaynin saraakiil sidaas u dhisan inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed matalaan, sidaasi lamid ciidanka booliska iyo saraakiishii sare kale ka socotay hay-adaha kala duwan, gaar ahaan kuwa amniga. mar labaad, mar saddexaad waa idin bogaadinaynaa. maadaama hore laydin soo tijaabiyey, waxaan ku qabnaa kalsooni buuxda inaad hawsha laydin xil saaray oo runtii mugga iyo miisaaniyadda iyo macnaha aadka u ballaaran u leh qarankeena Soomaaliyeed inaad kari karaysaan, inaad dib u habeyn ku samaysaan, dib u eegis ku samaysaan, furinteedina aad ku dhaqaaqdaan. sida aad la socotaan, waxaa laga hadlayo waa amniga dalka. amniga dalkana waxaa sugan kara hay-adaha guud ahaan amniga u xil saaran, ama heer federaal ha ahaadaano, ama heer state ha ahaadaane, in ay ka midaysan yihiin, hal aragti ka leeyihiin, hal istaraatiijiye ka leeyihiin, hal meelna ay wada socdaan. waxaan isleeyahay marka kulankan maantay oo dib loogu eegayo qorshaha STB-ga wuxuu sal u noqon doonaa midaynta iyo jirinta dhammaan awoodaha aan haysano. taa haddii ay dhacdana, waxaan shaki ku jirin oo dowladda federaalka iyo isteedyadii ay si wada jir uga qayb qaataan hal dhinacna loo jiheeyo in guul laga gaaray. dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.